بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروين دعالد أدون كمل والبو أتكجوكتان عوان كان وحوي الشيء قدي رمضان مبارك عوض فيلا صوماليا السياسة علوس أيها سارم نهي لكن ورئيس كان أودي بي فؤاد ياسين حاج ظاهر وحن أم لين يا هذا نتيجة ديسي أمد الصومالية دوي حيسا حتى عددك إسلت جري أمهد صلاتك كتيمك أها ما أنت نتيجة سواء أي حيان ورئيسي كان وحيو ديبي مركي مدحوينا الصومالية لدورتي إسلامرك أنا هيا دا النساء ما هد صلات لو ديبي أيو ديبي فادياسين ورئيسي كان وقت قاسة تدبع معارضة أي قبيل لما كجرتي لكن ما أنتي after 2 years laba sano kadib yaani anaga faad yasiin intu san wareysiga diibin kor sanad ayaanu sheegayney igraan tahliil inay ku maqan tahay raisul wasaare maxamed xuseen roble iyo teamkiisi kuwa mucaaradka ah oo waqtigaasi aan ugu yeeri jirnay covid 91 gabadha sida loo soo afduubay meesha la geeyay gawaadhida isu dhiibtay wixii oo dhan sheekada taxanay ahayd xundubeyna bi raacis uu ka dhigay waati markii roble isagu iskhilaafeen uu yiri waraysiga markuu dhiibay marka badhaas ma dheereey qowleysatadan ay ku maqan tahay qowleysato yaa loola jeedaa marka waxa loola jeedaa kuwa mucaaradka aha marka nimayo macni xaqiiqada marka la qariyo run iyo been isku meel ma galaan shacabka Soomaaliyeed inta ka maqan waxa weey in runta ay u noolaadaan oo mala awaalka iyo beenta macni إن أيسن ميل جيني نين مركا أقدام بيسا إن غرقا أغا أي كو غصو غليسو هوي آب أي كو دهيسو سيدا هادا نين حاس كيسي غبايا عنو جيسي دلايا ويل عنو جيسي دلايا ناج نكيدا دلايسا نين معني مصيبة اللغة هاغا أي إمانيسا هاد دي مركا ورا عن ليس كم موسين still water run deep أيو يرادا أفكا إنجريسيغا بيا إنت أيسن كسو غارين أي الله ليس كم موسا marka musiibo markay bilow tahay balaaya af la qabtay leedahay ee daba la qabta male waxay noqonaysaa congregational mid caalami ah oo umado dhan bay saameynaysa hadii xumaa markii hore laga hortagi kari waayo marka anagu markaan dhawaaqaynay hawiye ku xumayskiisi idaarood midna ma ahayn laakiin dalka waxa weeye cashuurtiisa waxba ku soo baranay haba yaraatee yaani lixjacal anaga haysa markayse macnihi dalka waa dalkeenni si kasto anaga aan qabiil isu hayno marka umada Soomaaliyeed in macna darro loo dilo oo loo laayo ayaan ka digaynay walaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaanu aadi doonaa laakiin taakee xukunkiisa macna ma leh taakee hadda ka hor aan kuu sheegay waxaan ku dhaayni kaasi heerkiisa keensaday macni mukayfa la geeyay jawi degan waa loo raaxeeyay haddana waxa weeye ostentation wax la yiraahdaa jira show off ha show off why hatta marka lagu soo aadinayo waa marka hotel SYL la gali doono macni mawjadahan isku xirxiran shacabka dhan kale in loo jeediyo raba oo taakee inta xukun dil lagu oogo shabaab ninkii salaama ama taageero waa la dilaa salaama dhig jirin taakee oo saleeban u dhashay ma sugeysa xukun dilaa lagu fulina fagaaraha inta la soo istaago shabaab uu taageero in la dilo ma sugeysa xasse macnay waqtiga ku dhuminin astaghfirullah alhamdulillah dhah wararka la raadi qodobkaas isaga ah macnay waa wax mar ah oo ma aran dhawayn aan ku sheegay xogo waa la xiray iyo maxkamada la saaray iyo xukun cabsi lagu xukumay waxa soo lagu dhaha laakiin uu baashaalaya kama baaqanayso uu moolaysanaya jawi deganoo ku jira waaye waxaan aadaynaa Xamse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad warka aad u dhageyso horta Xasan nin baa hadda ka hor Cabdi Beenaale sheekaba sheekay keentaa buugaagta lagu dhigay manajka Cabdi Beenaale mar wuxuu dhigi jiray xoolaha markuu la joogo hayaay waa waraabe waa waraabe waa waraabe marka loo yimaado hadda ma arkayso waa been uu dhigi jiray
maalintii dambe waraabihii runta u yimaaday the real hyena ayaa u yimaaday wuxuu yiri waa waraabe wuxuu tagay male hadda ma fahmaysaa sidii uu baxar ku galay xoolihiina lagu laayay horta xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad waxay wada socdaanba oo damuljiid wada ahaadaanba marar badanna la idin dhaho way iskhilaafeen oo been ay ahaataba maantay waa dhab xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad meel xun bay ka kala joogtaa waxay taagan tahay inay isdilaan ani been been kuma sheegay isdil bay joogtaa isdil waa la isdilayaa marka qariib yaysa kula noqonin after 2 years no more abgal inaa maqashid hadda dhab waay this is real dagaalka xasan sheekh maxamuud shalay markuu tegay meesha la yiraahdo habar qadiijo cajaladii waa la tirtiray oo kaamerooyinka waan idiin sheegnay inta hadhay isagoo caraysan buu soo qaatay filimaantii niman habar gidir oo cayr iyo saleebaan ah iyagoo digdiglaynaya waxna tiraaya baabuurta soo dhaafinaya qaraxyada uu arkay halay xiruu yiri baa lagu gacan sayray waa kuu sheegay cajaladii markuu soo qaatay villa soomaaliya uu yimaaday xalay life aan soo galay oo degdeg ah ma ku dhahay madaxtooyada xabadaa ka socota oday in loo dhameeya la rabayba odayga in loo dhameeyaaba la rabayba dabaqaysa isagoo saaran ee loogu geeyey shubkuu usoo cararay etoobiya igaara ka dhacday etoobiya etoobiyadii uu idiin sheegahay dagaalama safaaradda commandos etoobiyaan ah ayaa usoo baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud durba haddana ciidamo admisuu dalbaday sawtii u lahaa madaxtooyada markay ugu horreysay annagaa ismaamulayna amisom la-aan shisheeye la-aan 7 baabuur oo admis ah oo xalana laga soo diray ayaa u yimaaday madaxweynaha soomaaliya shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye furuq hadduu yimaado waraabe waa farakuleef noqay sidaasay dhihi jireen soomaalidu marka abow abi axmeda ka dhacday abow abi axmed abow etoobiyo abow hadda ma fahmaysaa sidaasi markay tahay waa tan life aan idinkugu sheegay maantay golaha wasiirada ayuu la fariistay xasan sheekh maxamuud xamse cabdi barre ayaa loo yeeray xamse yimaaday wuxuu yidhi anigu mahad salaad jagadan ka qaadaya yaa dhahaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaniyo iska baaraya maogta bis waay markaan shacabka soomaaliyeed si aan u qanciyaan u baahanahay sidoo kale xalay waa kuu sheegay warqad ayay xalana usoo direen waxaa lagu yidhi saaxiibow qaraxyo kale ayaa jira oo ma arkaysay macnihii lagu marin habaabinaayo hotel s y l wixii ka dhacay dalkan adaa madaxweyne ka ah hay-adaha amniga waa lagu jiraa hayey saasaa lagu dhahay xasan marka international community soomaalidu haddii farenjiga ay uga cabsanayso yani ilaah haddii sida farenjiga ay uga cabsanayso madaxda soomaaliyeed kulligeed jannadaan geli lahayn adduunyadana saacadaan ku noolaan lahayn yacni farenjigay ka baqaayaan iyagu marka international communitygii waxay yidhaahdeen saaxiib is soo cadee marka xasan wuxuu yidhi dhimayo waxaan rabaa inaan international communitygan aan raalli gareeyo oo aan qanciyo soomaalida inaan qanciyaan doonayaa iyaguna oo ma arkaysa kiiskan hotel s y l oo qalbigii madaxtooyada soomaaliyeed oo meeshii ugu amniga badnayd ah suuragal ma ahan in si sahla laysaga galo markii dowladdii farmaajo ay joogtay xasan wuxuu yidhi meeshaan shacabka way mari jireen waxna kama dhici jirin laakiin hadda oo anigu aan imaaday shacab waa laga mamnuucay haddana sidaas ay tahay waa la galay marka there is snake in the grass masbaa cawska ku jira marka si aan u jeediyo shacabka mawjada igu soo foorodha iyo midda caalamka waa in mahad salaad aan jagada ka qaada xamse cabdi barre
واكن وحو يري ملح ويني سوك باشان حال مستوران كالقلينا بل أنا وحصو إن دين دينا يو ماركي سيمعني سوا هبينا يي سوك جغلها كقادم حسن شيخ محمود وحو دونا يي مانتبا إنو كالطورو أما ساكبا إنو كقرع دو وحي كدعا يا كدعا إنا مادابا حالي لوانا راي حمسة عبد البري ما دام أويري أنا جا حوجا ماشي تجاية ما هتصلد لك كل مايا حال مستورا أرنت كل ما ينينا ملحوينا وهدك دجن ما دام أويري حسن يسجن أويري ويا هي هدي حال مستور كل ما يويدي قلها وسيرة فريسي أديك كقاعد ويرحلك إلى الموقع تليها سردونك لبا والله قاعد كرا ملحويني ما دام تليها جود إذا مضى ويا هي ورقدوا صو صار كرا وكقاعد كرا شدوا كرا golaha wasiiradana intay fariistaan macnaheedu raisul wasaaraha uu fariisiyo uu soo jeedin kara in taliyaha sirdoonka jagada laga qaado soo jeedintaasi xilka waa looga qaadi kara kadibna warqada waxaa loo gudbin kara madaxweynaha inuu feermayo oo qura sidaasna waxaa looga qaaday taliyihii hore ee sirdoonka ninkii qalbi dhagax afduubtay ee xawaalaha u dhashay la yiraahdo sambuluurshe oo dhahay dalkan mar dambe daarood kama talin doono marka si kastoo ahaataba يعني حمسي ما يلقب ستيها اوكي ما وحات ربطها حال مستور انا قشت ها وهي هي دودي هدي حال مستور او كل ما يويدد هذا اللي قال ربان نكا جاقد انا كقادي دي ليري قولها وصيرة افريسيسي اوكي حمسة عبد البرر سؤال بانك ويدين ايا مانتي نسا حرونتا هبر قديجو متقاي بسا متقين شاكاً دي ورك إنو سيساري يانكو شاكاً معني رئيس الوساري حمسة عبد البرر ما انتي ما هتصالات من الجوغي و هيا يبدأ من السماشة اللوغة تليو متغي ميسا متغين حدية حسن شيخ محمود شلي او تغي حمسة ما انتم حوكا دوني هيا يبدأ من السماشة هذا الكأنكو شاكاً معني هو راعتان بولي تحراعولي ويا حمسة وتجي مرك حمسة مرك وتجي وحكويرني أو مارك يسيب عشان حال مستور إنا كنا ما ينان ربنا بوق إنه بتملة مربنا مدحوينا أنا قرت الجلي مدحوينه معنيه أنا باش الجلي يعني هاي إنه حيل كاق هذا يسقر ربا معنيه الشعب كنا إن لقنعيه نمن كان معنيه فرنج كنا إن لقنعيه أيام ربنا مرك باشان آير معنيه خاص ما قلنا ما ينابو يري ومعنى ما يسعسي ليسا سيد جوي دقن إن لا يرادو طليه والاقا قادة إيهو يسعسي لي لبايا كالتا حمسة عبد البر وحالو يري صاحبه وانيقا كنتون مليون أو دولار إيقا قشي ماشان مالمي يقدم بيه هيا يد النساء كوتا كاسي مليون أو دولار وأشاقي حسن شيخ محمد شالي مركو إيه مادي مركو يقول هاي معنى حل كان كدك وحان قلنا هاي كنتون مليون أو دولار فرت إيقا صار oo aan ku soo iibiyay 22 milyan baabuur nisa ay leedahay baan ku soo iibiyay 28 milyan macnaheedu shaqooyin qaranka aan ugu qabtay baan ku qabtay magdhowgeygi iyo wixiga kale macnaheedu qaranka waan u shaqeeyay mutadawacanahay taasii kula xisaabtamay ma aha hadda macnaheedu masuul soo shaqeeyaanahay laakiin kontonkaasi milyan ayaan xasan u sheegay inuu isiiyo